wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay xilliga loo fariisan doono imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda waxa ay sheegtay in imtixaanka loo fariisan doono 30 bisha shanaad. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Deeq Cabdi Maxamed. Sidoo kale wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday in imtixaanaadkaasi ay u fariisan doonaan ku dhawaad 5,000 oo arday, kuwaasi oo haatan wax ka barta dugsiyada dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Imtixaanaadkan ayaa laga qaadi doonaa ilaa 25 xarumood oo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashadu, waxayna shaacisay in la diiwaan geliyay dhammaanba ardayda u fariisanaysa imtixaanaadkaasi, kuwaasi oo ku kala sugan 12 magaalo oo ka kooban guud ahaanba dhulka uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirku waxaa kale oo sheegay in wasaaraddu ay magacowday guddi loo xilsaaray korjoogteynta howlaha imtixaanaadka ee muddadaasi soconaya. Waxaan rabaa halkan inaan ka iclaamiyo imtixaanka fasalka 8-aad ee ardayda reer Galmudug ee way qaadayso wasaaradda waxbarashada sanadkii 2-aad. Waxaan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo haddii Ilaah yiraahdo. Imtixaankani wasaaradda waxbarashada waxay qaadaysaa sanadkii 2-aad. Waana runtii juhdi ay wasaaradda waxbarashadu gelisay in imtixaankaas la qaado. Waxyaalaha sanadkan aan guusha leh waxa weeyaan in yacni wasaaradda waxbarashadu ay si dhaba u dhaqan gelisay manhajkii ay ardadeenu ay dhiganayaan muxuu ahaa hal manhaj ama hal bug ay wax ka dhiganayaan, taasoo suurto gelinayso in wasaaradda waxbarashadu ay qaado imtixaan dhammaystiran oo 100% mas-uuliyaddeeda ay qaadatay wasaaradda waxbarashada Galmudug, oo ardadeenu laga qaadayo imtixaan isku mid ah oo centralized ah. Waana guul runtii usoo hoyatay bahda waxbarashada ee reer Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxbarashada Galmudug runtii waxa weeyaan waxaana dhihi karnaa waxaa laf dhabar u ah imtixaanka, imtixaankaasoo muujinayo ama qiimeynayo meesha maanta ay waxbarashadeenu marayso. Waxaan rabaa halkan inaan maarkiyaye aan dardaaran uga soo jeediyo ardayda reer Galmudug iyo waalidiinta iyo dugsiyada waxbarashada Galmudug inay u diyaar garoobaan imtixaanka fasalka 8-aad ardaydeenu ay galayaan haddii Ilaah yiraahdo sanadkan oo wasaaradda waxbarashada ay qaadayso imtixaankaasoo dhici doono 30 bisha May ee sanadkani. Annagoo markaas u fiirina duruufaha jira, muxuu ahaa hadday noqoto imtixaankii fasalka 12-aad ee dugsiga sare xilligii Ramadaanka uu kusoo aadan muxuu ahaa bisha April dhammaadkeeda, iyo muxuu ahaa in imtixaano kale ay jiraan sida imtixaanka naqliga oo kale, waxaan ku aftaynay inuu dhaco imtixaankaas haddii Ilaah yiraahdo 30 bisha muxuu ahaa shanaad ee sanadan. Runtii waxyaalaha farxadda leh waxa weeyaan in muxuu ahaa reer Galmudug maanta u diyaarsiinayeen imtixaankaas dhammaantood inagala qayb qaataan, maadaama uu yahay mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Madaxda sare ee muxuu ahaa Galmudug sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay noo ballan qaadeen inay mahad iyo hoob nala kor taagan yihiin si muxuu ahaa imtixaankaas uu u dhaco si muxuu ahaa taxadar leh oo sharaf leh imtixaankaas ugu dhaco haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda waxbarashada oo nagu maaragtay garab istaagay inaan imtixaankaas u diyaar garowno, maadaama sanadkii 2-aad aanu qaadayno. Waxaa shaqo runtii habeen iyo maalinba u tagnay imtixaankan sidii lagu qaadi lahay, xogta sidii lagu soo xaray lahay, sida ugu dhaqsiyaha badan muxuu ahaa wax walba loo asteeyo dhici lahaayeen. Waa guddiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashadu maaragtay ka shaqeeyey inay maaragtay shaqooyin shaqo aad iyo aad runtii u qurux badan ayay ka qabteen. Ayagana mahadcelin gooni ayaa u jeedinayaa, cid walbona garab istaagtana waa u mahadcelinayaa. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan xusoon ka tegin wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo runtii ayaduna laftigeedu shaqo aad iyo aad u qurux badan la qabatay in mas-uuliyaddaas aan maaragtay sidaan u guda lahayn, ayaga laftigooda shaqo aad iyo aad u qurux badan runtii nala qabteen, waa u mahadcelinayaa runtii. Waxyaalaha kaloo rabaa inaan ka hadlo waxaweyaan imtixaanka kani waxaa gelayo arday ku dhow 4,500 arday oo rabna haddii Ilaah yiraahdo sanadkan inay ka gudbaan fasalka 8-aad ayagoo u gudbaya dugsiga sare ee Galmudug, wuxuuna ka dhacayaa ugu yaraan 25 xarumood ayuu ka dhacayaa iyo 12 degmo oo kamid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaan ka codsanaynaa cid walba u qusayso, hadday noqoleed hay-adaha amniga, hadday noqoleed bahda waxbarashada oo dhan, hadday noqoleed dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa publiga ahba, iyo ardayda iyo waalidiinta, cid walba u qusayso, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay nagu garab siiyaan si mas-uuliyaddaas muxuu ahaa aan u guda lahayn haddii Ilaah yiraahdo aanu dhici lahayd muxuu ahaa in dowlad goboleedka Galmudug ay sanadkii 2-aad qaadayso imtixaan maaragtay midaysan
oo maartay ka qaadayso ardayda fasalka 8aad ee waxa ay raa kala farxad leh runtii waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada sanadkan hirgelisay waxa weeyaan in yaacne systemki imtixaanadka maartay oo ardayda xogtooda lagu soo arunay wasaaradda waxbarashada dhaqan gelisay kana hirgelisay wasaaradda waxbarashada tusaale ahaan waxa kugu filan arday walba oo galmada imtixaanka galayo xogtiisa waxay ku jirtaa system wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada galmada ay hal system way ku wada jiraan taasoo runtii ahayd wajahdi badan oo la bixiyey shahaadada dugsiga dhexe ardaygeenu ka qaadanayo maaragtay wasaaradda waxbarashada siinaysana oo ay noqonaysa shahaado la aqoonsan yahay oo tasdiiq ku leh wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya taasoo runtii waxay ahayd guulaha ugu waaweyn sanadkan la gaaray marka maadaama aanu qibrad u leenahay sanadka labaad aan qaadayno waxyaalaha runtii farxadda leh sanadkan aanu kusoo kordhina ay maaragtay ay tahay in yacni wax alle wixii sanadka hore caqabadaha oon ka baranay inaan maaragtay anagoo khibradeena kaashanayno sanadkaana si aad iyo aad runtii u qurux badan oo diyaargarow fiican oo imtixaankaas u dhici doona haddii ilaah yaraado waxaan rabaa sanadkii hore oo kale markaa imtixaanka qaadaynay way adkeed imtixaan in la qaado sababtoo waxaan ku sheegay waxa weeyaan in ardadeenu aysan manaahij kala duwan ay dhiganayeen laga yaabo qaarkood kiyaanta ay dhiganayeen laakiin aada u adkeed ardadeenu imtixaan midaas laga qaado laakiin waxaan juhdi aada iyo aada u fara badan gelinay in sanad dusiyeedkii hadda dhammaanayo bilowgiisii arday walba oo reer galmudug ah oo uu helo manhajka muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo waddanka oo dhan laga bixiyo af soomaaliya ku qoran in iskuul walba laga dhigo ayaan juhdi ku bixinay taasoo suurtagal ka dhigayso in ardadeenu maanta ay ku wada qanacsan yihiin imtixaanka galayaan laguna qiimeyn karo tayada waxbarashada muxuu ahaa galmudug meeshay marayso waxaan diyaarinay dadkii ka shaqeyn lahay hadday noqon lahayd kormeerayaal hadday noqon lahayd dadka imtixaanka saxi lahay hadday noqon lahayd dadka deji lahay dhammaantood waan diyaarinay si dhammaystiran ayaan u diyaarinay imtixaankaas taasoo ka dhigayso diyaar garoweyno mid aad iyo aad runtii u qurux badan marka annagoo taas ka duuleyna waxaan rabnaa in dadkeenu ay kalsoonidaas nagu qabaan haddii ilaah yiraahdo ayna sanadkaanu aan u rajaynayo in maaragtay ay noo noqoto imtixaankii maaragtay galmudug ay ku faani lahayd runtii waxaanu dhihi karnaa waxaa galmudug ay ku jirtaa maanta dowlad guuleyda muxuu ahaa aadka u yar ee maanta ku guuleystay in imtixaankaas qaadaan maadaama heshiiska ka dhexeeyo wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedyada uu yahay in fasalka 8aad ama dugsiga dhexe mas-uuliyadiisa ama qaaditaankiisa dhammaantiin iyo shahaado bixinta mas-uuliyaddaas ay qaadato muxuu ahaa state-ka u qaato haddana galmudug waxay ku guuleystaa lixi karaa inay mas-uuliyaddaas ay maanta la wareegtay si dhammaystiran ula wareegtay waxaan dhihi karnaa galmudug maanta waxay haysataa waxbarasho midaysan manhajkoodu midaysan yahay hal meel laga xukumo imtixaankoodu midaysan yahay hal maalinna wada qaado ay noqotay waxbarasho uniform ah oo runtii waxa weeyaan hal dhinac u jeedo runtii waxaan dhihi karnaa waa shaqo ay qabteen dhalinyaro reer galmudug oo aqoon-yahan ah runtii aada iyo aada u mahadcelinayaa ilaahayna muxuu ahaa ajirhaadin ka siiyo cid muxuu ahaa dadka reer galmudug la-aantoodna ma suurta gasheyna cid walbo reer galmudugna u garab siidana waa u mahadcelinayna haddii ilaah yaraado wabilahi tawfiq.